سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعنا ونكسن داود يالميل والبؤد جوك تامب قد بدا أدوارك ناكو مغلي دونتان نوحا كميدا تولد روشكايا وحي شكتين مانتا خساري اغوبت ناقر سيملتريق دلك يوكرين ايضو شكت اغويران ساقال بقل يوتدبات نشم قبضو وصلي جدا ملتريق دلك يوكرين يا قبها الدفاع يا قبها هوبكا نعيدي ساكال دوال وكايرين مانتا بربرسي madaxweynaha dalka ruushka ayaa heegan buuxa galay ciidamada militaryga dalka ruushka qaybta nukliyeerka asagoo sheegay in NATO diyaarinayso weerar ka dhana dalka ruushka hase yeeshee madaxweynaha dalka ukraine poland mari selenkay ayaa waxa uu sheegay inay garaaceen oo basa goobaha dadka rayidka oo ay degan yihiin hase yeeshee militaryga dalka ukraine oo maanta oo kaliya 200 oo askari ama 200 oo taange oo hubka noocyadiisa kala duwan ee dalka ruushka inuu burburiyay labada kooxood ayaa hawada soo marinaya hanjabaado aad u culus ayadoo qolada kala guulo hor dhaca ay ka sheeganayso sidoo kale dagaal aad u qaran ayaa wali ka soconaya kharkiib faskilvik iyo goobo kale ay ka mid tahay bardiyaaniski dagaaladan u dhexeeya labada dal ayaa maalinba maalinka ka dambeysa ka sii daraya ayaday dowladaha caalamku ay si hoose ula kala safan yihiin dagaaladan xooggan ee ka socda dalka ukraine sidoo kale dowladda ruushka ayaa lagu eedeeyay inay dalka north korea ay dagaalka soo gelinayso ayna ugu baqday sida ugu dhaqsaha badan ee dagaalka ka soo qayb qaadato ayadoo la sheegayo inay dalal badan oo kalena ay dagaalkaasi hoos ugu jiraan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha labaad 2022 haddaynu u gudagalo wararkeenni oo faahfaahsan dowladda ruushka ayaa waxay sheegtay inay ugu yaraan 975 goobood oo militariga dalka ukraine uu adeegsado goobaha hubka noocyadiisa kala duwan lagu kaydiyo warshadaha ciidanka ay adeegsadaan sidoo kale hubka gantaalada noocyadooda kala duwan taangiyada ciidanka diyaaradaha xamuulka diyaaradaha miiga sidoo kale 104 baabuurta xamuulka qaada inay maanta beegsatay dowladda ruushka ayaa waxay sheegtay maanta gebi ahaanba inay aad u burburisay militariga dalka ukraine khasaare ugu badnaana ay maanta gaadhisisay dowladda ruushka waxay sheegtay ugu yaraan 48 radar oo goobaha ciidamada militariga dalka ukraine ay adeegsadaan radarka laga socda hawada dalka ukraine inay maanta gebi ahaanba dhulka soo dhigtay ayadoo sheegtay burburkii ugu xoogganaa inay maanta gaadhisisay sidoo kale dowladda ruushka waxay sheegtay ugu yaraan 8 diyaaradood ah diyaaradaha sida xoogga u kaca ama diyaaradaha miiga iyo noocyadooda kala duwan ah inay dhulka soo dhigtay ayadoo sheegtay militariga dalka ruushka inuu maanta guulihii ugu badnaa soo hoyay sidoo kale dowladda ruushka waxay sheegtay ugu yaraan 200 oo taange inay dhulka dhigtay maanta duqeymahana lagu beegsaday xarumo ay taangiyada dalkaasi ay adeegsan jireen ama goobaha kaydka militariga dalka ee dhulka hoostiisa ayadoo dowladda ruushku sheegtay inay halkaasi gam ka dhigtay wixii ku sugnaa oo dhanna ay dhulka la jartay sidoo kale 23 xarumood la sheegay inay yihiin qaybta gantaalada hawada xarumo ay lahaayeen ayaa waxay dowladda ruushku sheegtay inay ayagana gebi ahaanba burburkii ugu weynaa la gaarsiiyey sidoo kale madaxweynaha ukraine ayaa waxa uu sheegay dowladda ruushka inay duqeymo aan kala sooc lahayn oo loo kala aabal yeelanayn inay ku wada dalka ukraine asagoo ku eedeeyay inay beegsanayaan xarumaha ay degayeen dadka rayidka iyo meelaha goobaha ay ku dhuubaalaysanayaan dadka rayidka oo u dhashay dalka ukraine caasimada dalka ukraine ee kiyev ayaa la sheegayaa inay hoosteeda ku sugayeen ugu yaraan 10 milyan oo dad qofa webiga hoosteeya dhulka uu tareenku maro halkaasi inay dhuumaalaysi weyn ugu jiraan hase yeeshee dalka ruushka ayaa madaafiicda sida roobka ugu wada la yiri goobaha ay dadka rayidka ku dhuumaalaysanayaan afhayeen waxa hadlay wasaaradda gashaandhigga ee dalka ruushka ayaa waxa uu sheegay maanta guulaha uu dalka ruushku soo hoyay in ay la mid tahay ukraine oo laga adkaaday oo isdhiibtay gebi ahaanna gam laga dhigay hubkii dalka ukraine jugta soo gadhay 100 sano oo soo socota inuu kasoo waaqsan doonin xarumaha maanta la duqeeyay la sheegay inay ka mid ahaayeen hubka gantaalada hawada ciidamada cirka
ugu yaraan 200 oo difaac ciidanka dalka Ukraine in gabi ahaanba dhulka la jaray. Hase yeeshee militariga dalka Ukraine ayaa muuqaalo baraha bulshada soo dhigay ayaa waxa uu ku sheegay maxabiis aad u tir badan oo la sheegay in halkaas qudha laga jaray meedka wadooyinka daarsana lagu sheegay inuu yahay militariga dalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa wali waxa u suurta galay inuu gacanta ku dhigo dalka Ukraine gabi ahaanba, asagoo madaxweynaha Ruushka uu wacad ku maray inuu dagaalka joojin doonin. Hase yeeshee waan waan aad u balaadhan oo dalalka reer galbeedka iyo NATO ka socota ayaa lagu baaqay madaxweynaha Ruushka inuu sida ugu dhaqsaha badan xabada joojiyo, iyadoo magaalada Moscow ana wali ay ka socdaan mudaharaadyo aad u xoogan oo looga soo horjeeda madaxweynaha Ruushka dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine. Hase yeeshee militariga dalka Ruushka ayaa ugu yaraan 200 oo kun oo qof yaa waxaa la sheegay inuu xabsiga u dhaadhiciyay mudaharaadyana wali ay ka sii soconayaan dalka Ruushka. Dalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa dhex maraya dagaal qaraar oo qaatay ugu yaraan 4 maalmood oo la sheegay ugu yaraan 10 kun oo qof inay ku nabweyday, ugu yaraan 20 milyan oo qofna ay ku barakacday. 104 baabuur xamuulka uu sheegay dalka Ruushka ee ciidamada ay adeegsanayaan Ukraine maanta inuu burburiyay ayaa wax cadeyn aan loo hayn, iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku sheegay Ruushka guulaha uu sheegay inayna waxba ka jirin meydka ciidamada Ruushkana wadooyinka dhan ee daasay in meel jidka laga marana leelayahay. Sidoo kale Ruushka ayaa la sheegay inuu Ukraine inuu North Korea uu gacan haadinayo dagaalka si ay u soo gasho, asagoo ku eedeeyay dalalka NATO inay si hoose Ukraine ula shaqeynayaan. Istifaacidda Ukraine ee joogtadahana in ay tahay in uu dagaalku kaga imanayo goobo kale ka madax banaan dalka Ukraine. Deegaanka Berdyansk ayaa la sheegay inuu dagaalka ugu qadhan hadda ka socda iyo Kharkiv. Qodobka warkeena ugu dambeeya dalka Ethiopia ayaa waxa ka socda shirar goos-goosa oo looga hadlayo xaaladda dalka Ethiopia, iyadoo militariga dalka Ethiopia uu hanjabaad aad u culus soo saaray oo ka dhanaa xoogaga Tigrayga. Militariga dalka Ethiopia ayaa ku eedeeyay xoogaga Tigrayga in ay u hoggaansamin laayihiin dawladda nabadaynta ay wada iyo shirweynaha qaran iyo nabadda lagu baaqayo xoogaga mucaaradka in ay ka faa'iideystaan oo dalka Ethiopia shirweyne qaran oo nabadeed uu ka dhaco. Hase yeeshee xoogaga Tigrayga ayaa lagu eedeeyay wali inay abaabul ciidan ka wadaan waqooyiga dalka Ethiopia deegaanada dariska laha canfarta iyo axmaradana ay weerarro aan kala goosilan ku wadaan. Taliyaha militariga dalka Ethiopia Burhanu Juula ayaa waxa uu sheegay xoogga Tigrayga cabdiska iyo nabadda ay qaadatay dawladda federaalka Ethiopia hadday u hoggaansami waayaan militariga dalka Ethiopia inuu awood u leeyahay inuu weerar xoogga ku qaado waqooyiga dalka Ethiopia xoogga Tigrayna gabi ahaanba dhulka la jaro. Xoogga Tigrayga oo sanad iyo dhowr bilood dagaal qaran kula jira dawladda federaalka aan welina wax heshiis oo mid dhal ah dawladda la gaarna ayaa weli waxa weyn la yimba la yiri inay dagaal ku soo qaadaan Ethiopia inteeda kale warskuna dayaan weli inay xoog ku qabsan karaan. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha dalka ayaa ku dhex wareeray baa la yiri siyaasadda dalka iyadoo qoomiyadaha isku haysta xukunka dalka ugu sarreeya ay qolaba qolada kale isku daysay inay cabursa gam ka dhigto iyadoo qoomiyadda buraleydu ay u helan tahay baa la yiri Tigrayga in la baabiyo gebi ahaana laga toogalaso xukunka dalkana iyada lagu soo wareejiyo iyadoo xaaladda dalka la garanayn meel ay u jahaysan doonto. Tan iyo kulanti dambo wacan. Asalaamu Alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.